جديد. It's a great honor for me to be part of this historic. Aad bay ii farxad gelinaysaa inaan qayb ka ahay munaasabadan aan caadiga ahayn ee nabadda ka dhacaysa Jubba. Tani waxay si cad u muujinaysaa sida koonfurta Suudaan ay uga go'an tahay in heshiiska ay gaareen uu xal u noqdo rabshadihii. Nabad buuxda iyo barwaaqo ay gaartay koonfurta Suudaan waxa ay la mid tahay horumar uu gaaray gobolka oo dhan. Waxaan idinkugu baaqayaa inaad gacmaha isqabsataan si waddankiina aad u hagtaan waddada nabadda iyo horumarka.